kulan looga hadlaya sidii haweenka Soomaaliyeed ay door muuqda kaga qaadan lahaayeen siyaasadda dalka ayaa waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haashim Malaaq Maxamed ayaa la diyaar faahfaahinta warkani. Kulankan oo looga hadlayo jinsiga ama genderka oo soo qaban qaabisay Amisom ayaa waxa ka soo qayb galay qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan gobolka Banaadir, ururada bulshada iyo marti sharaf kale. waxa inta badan kulankan diirada lagu saarayay sidii haweenka Soomaaliyeed ay uga qayb gali lahaayeen doorashada dalka iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Ku xigeenka wakiilka midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Linda Wayonta oo kulankan shirgudoominaysay ayaa ka hadashay muhiimadda kulankan. Waxa ayna sheegtay in dumarka Soomaaliyeed ay helaan dhammaan xuquuqaadka ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana loo baahan yahay in laga qaybgeliyo siyaasadda oo sheegtay in ay xaq u leeyihiin dumarka. To raise awareness among women on the importance of their participation in the democratization process of compliance with the newly adopted national gender policy of Somalia. Our intervention as AMISOM is to support the. waxa muhiim ah in midowga Afrika mar waliba garab joogta dowladda Soomaaliyeed talaabada ay qaadaysana iyo sida ay dumarka ay door weyn uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda iyo qaybta sharciga laga siin lahaa. waxaa kaloo muhiim ah in midowga Afrika ay qabato Soomaaliya in ay caawiso dowladda Soomaaliyeed si ay uga soo laabato waddada nabadda. waxaan aragnaa in Soomaaliya ay maanta nabad ku soo noqotay, taasina ma aysan dhici lahayn haddii dumarka Soomaaliyeed qayb weyn aysan ka qaadan. marka waxaa inoo cad in dumarka qayb weyn ay ku leeyihiin laf dhabarna ay u yihiin nabad soo celinta iyo dhaqaalaha Soomaaliya. dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Waabari Xaawakiin Axmed oo madasha ka hadashay ayaa ugu horeen ugu mahadcelisay Amisom siday u dhiirigeliyaan dumarka Soomaaliyeed. waxaa kaloo intaa raacisay in dumarka ay qayb weyn ka qaataan doorna ay ku leeyihiin siyaasadda dalka. waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa Amisom Chenda oo maxaa la yiraahdaa arrintan iyadu isu xil saartay. barnaamijkeennuna intaas in ka qoto dheer ayuu ahaan lahaa maadaama ay tahay Ramadaan. waxaan soo gunaanadaynaa barnaamijkeennii, waxaana u mahadcelinaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay ee isku soo hawshay sidii gabdhaha Soomaaliyeed loogu dhiirigelin lahaa in ay ka qayb qaataan siyaasadda iyagoo uga qayb qaadanaya wejiyo badan. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.